التفشل دوه والدور حل ما ها خلاف أكمي يا نوغو حلك قودان أيو أقراد برشاد كحين داها وأو كحناني يا أبي تفشل دوه والدور حل ما ها خلاف أكمي يا نوغو حلك قودان أيو أقراد برشاد كحين داها وأو كحناني يا أبي shanu so dawesen o gabane fa so dawesen adi adu ma sentin kolay to ne le ma sheken hayo wan ataqanin sidi ma taqanin boqortoyadi fir'aawnint iyo banu israa'il tadawsano o abar iyo tadawsano o ma artay arne tadawas shansano o ar ma somarne hadana ma somarne tadaw shansano eh abar eh lag dheera ana ku soo wareegay hal masqul eh county ku dhisamale marka sa amartana waxa nadiif baadistay tan nadiif baqabta ma lagu dhigi marka walaaliyal ani hal sheegan waydisana kuuraha qayli ma aha quura waa inuu dhaca waa inuu rido kuurahiina boqolkiiba boqol haddu u dhaca nadiif oo hal qof uu naga harin uu soo geli laakiin haddaad hadiin maxaa boqolkiiba konta ma ridaynaa maxay ogaatay ninka meesha ku dhici marka qof kastaba meel kasta aad joogto maxaa ku talo gashaa taariikh 9 bisha 8 inaa kuuraha uu rido nadiif annaga kale ee waxaala kale u taagan counter MPs ee wixii ilaahay qofkii ilaahay ugu raaso qori ee maxaa way annaga ma saasana oolan ba soo gal amar ama ninka soo galo ma cid waay laakiin ninkan madaxweynimada county u taagan yahay kuuraha ha la siiyo kuuraha loo rido soo nimo dooranayno soo kuuraha boqolkiiba boqol mar ridayno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh